shirkan jiraayid maanta uu ku qabtay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya faayeenka gudiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu kaga hadlay doorashada golaha shacabka. Waxa uu sheegay laba ka mid ah kuraasta tala galmudug lagu dooran doono maalinta berita magaalada Dhuusamre ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxa uu sheegay in labadan kursi ay u soo gudbiyeen gudiga doorashooyinka heer federaal gudiga doorashooyinka galmudug, wuxuuna ku wargeliyay xubnaha labada kursi ku tartamaya golaha shacabka in waqtigii loogu talagalay ay ku xaadiraan hoolka doorashadaasi ay ka dhacayso. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. النقو أه قدق دورشوين كهير فدرال وحانو هلكن كو شاعينينا إن قدق دورشوين ك أما قدق مامل كدورشوين كقل مدوك ونوسو قدبيي إن بالين تبريئة أفريا لباتن كبشن لقبان ايو لبا كرسي أو كامدا شنتي كرسي إن هرو شاعيني لبدا كرسي waxa soo dhameystirmay diyaarinta iyo diiwaangelinta ergadii bixin lahayd codadka iyo murashaxiintii ku tartami lahaa kursiga iyadoo la tababaray dhammaan ergada codkaas bixinaysa hadii la haydaado. Labada kursi oon shaacinayo hadda waxaan ka codsanaynaa murashaxiinta ku tartamaya inay 9 subaxnimo ay ku soo diyaar garoobaan hoolka doorashada ee magaalada Dhuusamareeb ee gobol ee maamul goboleedka Galmudug. Labada kursi oo kala ah hob 26 iyo kursiga labaad oo ah hob 104 murashaxiinta ku tartamaya ee doonaya inay kursigaas ay ka qayb galaan ee ergadaas u bixinayso ha soo diyaar garoobaan hadii la haydaado. Saacaddu markay tahay 9 subaxnimo, ergadu waxay imanaysaa 8 subaxnimo hoolka doorashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka ka soo yeeray gudiga doorashooyinka heer federaal ayaa imaanaya kadib markii dhowaan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqay maamul goboleedyada dalka inay dejiyaan doorashada golaha shacabka isla markaana ay ku soo dhameeyaan waqtigii loogu talagalay si loo gudagalo doorashada gudoonka golaha shacabka iyo tan madaxweynaha, si dalku ay ugu dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Inkastoo weli ay soo ifbaxayaan warar la xiriira in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado qorshe ay ku boobayso doorashada dalka ka dhacaysa, isla markaana aysan ku qanacsanayn dadka u dirsa arrimaha siyaasadda sida xilligani wax loo wado uu ku aadan doorashada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho. Adeega mareeg ee Swiba Account ee Bankiga Salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.